maamo jawaahir marka hore kusoo dhowow barnaamij gaar ah oo aan uga talagalnay inaan uga hadalno aboodsiyiinta dumarka soomaaliyeed su-aasha ugu horeysa aan jeclaanlaha inaan ku weydiya waxay noqonaysaa haweenka door ceenkee ah ayay ku leeyihiin siyaasadda amniga iyo horumarka bulshada adigoo qodob qodob ah u dul istaagaya waa mahadsantahay waa suaaaadsu-aalo aada muhiim u ah e runtiina doorka haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo amniga iyo horumarka dalka haday noqon lahayd kaqaybgalka siyaasadda eo dibudhiska dalka awoodsiinta haweenka waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee anagu aan mar walbaba aan u taagannahay gabdhaha soomaaliyeed waxayna kaga jiraan kaalin aad u weyn oo muhiim ah hadday noqoto dhanka abniga hadaan ku horumaro abniga gabdhaha waxay ka yihiin qeyb ciidamada qeyb maaragtay gabdhaha soomaaliyeed waxaa jira gabdha ciidamo ah waxaa jira afarta ciidan ku jira

abniga in laga shaqeeyo oo xooraankaoo kale xogiya in la helo in marka gabdhaha markay degmooyinka laysugu yimaado inaan kala hadalno waxyaabaha aan ku boorinayna inay tahay hooyada kow inay ilmeheeda barato nabada inay ka qayb qaadato xaafada in communitigu ay isku soo xirmaan degmooyinka dadka marka hore degmada xataa macnaheeda ma fahamsanayn marka isdhexgalkii bulshada iyo wada shaqeyntii laamaha amniga hadday noqoto taliyaha saldhiga degmada nabadsugiataliyaha nabad sugidda degmada iyo markaas guddoomiyaha amniga gobolka u qaabishan oo kale inay wada shaqeyn naga dhexayneyso gabdhuhuna hooyada waxaa layiraahdaa guriga ugu horeeyo qofka ugu horeeya ama amniga ama macalinka ama baraha ah waa hooyada guriga ayadaa ugu horreyso guriga ayadaa ugu dambeyso sida xogaha lagu helo o kale waxay inta badan raaltnagu xifaaleeyaan ragga soomaaliyeed waxay dhahaan haweenka gambooleyda gambadooda usoo waranta macnaheedu waxay tahay in ay heli karto sir kasta oo qarsoomo waa tahay haweenka inta badan kama soo muuqdaan masraxa lagu jaangooyo siyaasadda dalka marka qaab ceenkee ayaad isleedahay ama ay u dhici kartaa in ay qeyb ka noqdaan kuwa go-aanka gaara marka uga horeyso dalka soomaaliya soomaaliyadii aan naqaanin ku kornay ku barbaarnay waxay ahayd soomaalisoomaaliyadaas mid haweenku awood leeyihiin shaqaynayaan laga boqo ixtiraamay ahaayeen burburki kadib intii anagu aan ku maqnayn kubcinta korinta abaabinta tarbiyadaynta iyo inaan qutulyoonk u raadino ubadka oo qaarkood ay la dalaabeen sio ale la aadna qurbiii si aan ilmii u badbaadino ayaa waaa dhacday in ragmr tlad dalown wrgmida kale anagu ma hubaysnin oo manin dad hubaysan waaana kamidnaha dadkaawo laainu agaaaaqora ilmihi marka intaaan korinaynay ayaa awoodi dalka ragga gacanta u gashay مركا أركت الدولة جبل هذا مركا أركت حكومة ذا على رسايو مركا أركت مدحوين الله ترتمايو حتى جبر ده مركا مدحوين أترتنتو لما سينا يعد مركا برلمان كلمة ذي جبر ده ربتني ترتنتو حتى قبله إن عن الصومال ده وحكومة ذا وحل ده قبيلة ده مركا قبيل كي أو هبكل الله اللي تعرفوا له دينته أي ترى أيه وحل استعماله إن قبيل كل جوع qof soomaali ah oo waxgal ah oo kartileh boqolaal gabdhood oo ka awood badan ka karti badan raggaa jiro oo haddii la yirahdo hadday maareen dhanka islaamka marka u noqonno waa ogeyd marka islaamka khatar walba uu galo ama hoggaaminta ay noqoto qayb ayay islaamku ka ahaayeen marka gabdhaha soomaaliyeed ma garan karna marka wax inoo diidi karo dhaqankii aan ciriilinayo diintiiwaay taxliilinayaan meelaha ayagu ay rabaan kasoo qaadanayaan gabdhihii marka siyaasadii waalwaaanalgu bilaabo mrka innala fuquuqo alki aan anagu ku daahnay inaan ilmihii ayagu waajibka ku ahayd in aygunimaa koryaan ayaa siyaaadi aanuga arnay markasiyaaada ada waaa jaangooya

siyaasadaha e maanta ee dunida kale ee gabdhuhu ay joogaanna in ay gabdhaheed dagaalamayaan oo hadda gabadha ugu dambeysa naadia ay noqotay gabar maraykan ah ku kortay halkaas inay noqoto maayer waa wax weyn taas oo ay tahay doorka haweenka soomaaliyeed ay ku leeyihiin awoodsiinta gabdhaha miiska talada inaan tagno marka maanta caawo naadiya waxay go-aaminaysaa magaala dhan oo iyadu ay ka tahay maayar ay ka tahay taasaa marka waxaa ku tusaysaa geedi socodka siyaasadda anagu aan rabno ma aha sida ragga midkay qoryaha isku qaataane waxaan rabnaa mid aan qalinka wax ku bedelno aqoontana aan ku raadino mamed jawaahir makuu muuqataa horumar ay maanta sameeyeen haweenka somaaliyeed وأمد أنا دكول <سؤال> شيء جاي مد أي موقت ما حابة إيد مبى هدي المهي على عد كل شيء بربر كوك ما أنت تلين عيان أو أي ترتم عيان لما أنت قبلها سو ما نادي نادينا هم بليان لا يها يضنا تحس أمريكا تصالك وقفلا وحتى صالك وقفلا إن قبلها سو ما ليد لأنك أمني اللي راهدو قبل سو ما ليد مركي مدعوينو يرجع واجه قريه نقص الصعرة هو يسو ما ليد أو بركة عدجن وملق كنول oo maragta andeqxotimaahane barakacyaasha ka mida inay u bareerto isku duubta dhagarqabe iyadoo badbaadinyso dalinyaro soomaaliyeed oo ciidan weliba ahmiyada ciidana ay leeyiiin iyo gabdhahu sida ufamsanyin halka mararka qaarkood baabuurta qaraxa sida lasoo agmaraayo oo mararka qaarkood jagboyntada soo maray ay wiilasha taagan aanay inta badan wada fahmyn marka gabdhaha soomaaliyeed aadayy u dhiifoonyihiin gabdhuhuna hada cid celin kartana ma jirto siyaasaddana waxaan kaga jirnaa meel aan isa dhihi karo alleele waa lagu faani karaa gabdhaha soomaaliyeed waxbay hoggaamiyaan waxaana ka mid nahay in aan anagu miiska talada tagno taakainoo jirta maxay uga duwan tahay in haween ay qayb ka noqdaan hanaanka dowladdiska waxweynay kaga duwan tahay halka raggu ayagu ay isku jeedaan a iskula jiraan isindha buuxinaynin waxaan hubaa sieesideedda mas-uul ee talada dalka ugu sareysa ama madasha marka loo bedelayo xiliga doorashada la gaaro annaga waxaan u tagnaa madaxweynayaasha waan la fadhiisanaa waxaan weydiisanaa mararka qaarkood boqolkiiba soddon taas oo aan uga golennahay in gabdhaha ay miiska talada yimaadaan marka waxay kaga duwanaan lahayd

soomaaliya <Giro> waarta soomaaliya nabada soomaaliya hore u socotaa la gaari doonaa ugu dambeyn maama jawaahir maxaad kula talin lahayd ama aada ku guwaabin lahayd dumarka soomaaliyeed وحن كوجو بابين لها مد وحن هاي المركور نقن كي أضياشة وحصاحلة إن إيش كدا ين عدالة الرضا وقبل يويلك وحوض برتاي يقيس كمرت دلين إن أنا يكل فقوقين أو إن جوجين ويا سوماليا وحيابها هذا القدر قاي 4.5 وعكوا عن ملي لكن أنا جمر كان بقولك بصدق هذا إنه وحن إنه أركيان وحقال إنه سودي بتي إن أنا رأيدين إنه العقم إنجو عمل إنه في إنه ملايناي لكن ماها محاكهم إن لفقوق قف إسلامة ولا الكاء كل هذا الشيء كوجو مذبة كو أي رج سامري يحي قامين إنه ده هو نص ويسكون سعيين أجو قبيل كا يأود شيء شذا إلهي أم بأود إلهي أم بكندتك أوقف عن النصب كا ومتك الجنة ذا قال ألا نكبر الدين تلا إيمانك له لكن waxaa loo arkaayay for onmarxalad adag oo soomaaliya looga samata bixinaayey lagana dabaalsiinayay dabeecadihii ahaa isdilka iskumaadka boobka dhaca isbaarada iyo magacii xumaa ee ay noo baxay soomaaliyadii dadka dhiigooda daadinaysay soomaaliyadii sidii waraabihii is cunaysay waan kaga soo baxnay annaguna waxa aan rabnaa boqolkiiba soddon anigoo aaminsan inaan ahay islaam gabarh muslimada soomaali ah kontonley ah إلهي سبحانه وتعالى نكرامه نسية صورة النساء أيها الدنا كنت أنا قاعد محله صدر نسيه معنيه ذي مركل لي منهن قبل لا جاء اه أو دن كيمد منهن ضد السود يبي تهريب يال مركب منهن ضد ان أنا قاعد ده يمد أو ده إن سوامالنا مرتكون أي وحنا ننسيه بالوقاية وحنا هيو أنا دلعي انا بربري و مارة و السيقاق و احناي حاسكوزي هويو و احناي هابرير و احناي اييو و احناي ولال و احناي قبر دي دلائين حد انا وحو النومة اوكلا لقنكين غريحاين و اديك سدان وحان معقول اهين غريها ايقان غسارب صدن سنة كهر دل نبضة والدولة الصومالية اللي بحيد أفريقيا اللي دهن كنولين وحين دجن دلشة وحين بدنا نقحوت نقولنا نلها وحتى الرفيجي دل كعات صعنتي وحتى قف عن ملك وباهي يجاج كيمة لكن إن أنا أقول هاي الصومالية جيس كأفريقيا دتك وشدنا وقيمة بدنا ما فهم السنة مركز الرجل الصومالي ده حلينا هاي علومات الصومالية ده حلينا هاي إلهي كبقة waxaad ogolaateen idinkoo culummo soomaaliyeed oo kitaabka ilaahay meel ay uga qoran tahay for point ayna jirin ayaad boqolkiiba soddon aad annaga nogula yaabaysiin marka idinku isla yaaba ilaahay ka baqa dalka wuxuu ku dagaayaa qofka aniga diinta islaamka ima dhahayso saakay gurigaaga fadhiiso gacnaha laabo haddii aana shaqo tegin oona mushaarirka yaa isiinaayo guryahay naga soo saareen guryihii ku noqo maynee أنا وضع الشقيين الشريعة الإسلام كوحي نودي دنا أن لكن دينتي الإسلام كإمرهن ملف ليس دورسو إن ذلك عير لجام بحيو والفر لجام قاتو سيدا الدنيا كهرو أمره مركز عير دي بيننا بي حدا قبل الشقاء وقولينا هداد ربتنا ذكينا مكيفي ذي بابورت بروف كوجرتان أن هذا الريال واد ديني. وحان كشقينا إنه أفر إلى بعد تنك قبلها سو ما لذا أقول يهن هذا كبحي أنا وحورة من هذا نو حيرة بعد دال ده مرك حيل الشقة ده اللي جاره حيل بانك وزيرك إنه يويلك وضع قبلنا نقولها لوقته قبل وحبرتي وجك وحبرتي معها وحنلاقي لا يهي قبل وحبرتي وبلش وحبرتي وقرن هو يدا سو ما لذا إمانتنا وهي واحد فهم يس وهي أقول لك كل اللي حدن كذاب كذا كذا إيماجين لبعض كل لبعضني سد حدا أنا جو إذا آخر السماء نقولها كجراء ذلك ووظلين هاي دات كان وانا جو ذل حيان وهدد دوليتها واندولينا قرية دات جيد لا تكتون تجينا أبني كان كوز الشقينينا ميس كتلا ذا مدحوين حس الشق محمود وحنقعد سنين يا رجل إن ما أما وحي لغو آمين دونو أي قبله قايب نقضان أنقو أغنو السلمة دي حينها إيريز وزارة إسكر راعي دونين عدالة دارو